kulankani komishanka doorashooyinka Soomaaliland ay ku qabteen xarunta komishanka doorashooyinka ayaa waxa ka soo qayb galay xubnaha komishanka doorashooyinka culimaadiinta dalka waxana kulankani laga hadlay ilaalinta nabadgelyada xilliga doorashadu ay socoto ugu horeena waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdul Qadir Iimaan Warsame iyo xubnaha komishanka ay kulankani goob jooga aha waxana culimada ka codsadeen si amniga loo adkeeyo in ay bulshada dhankooda ay ka wacyi geliyaan waxyaabaha nabadgelyada khalqalka gelinaya sidoo kale waxa halkaasii hadal ka jeediyay culimadii ka soo qayb galay kulankani waxayna gudida komishanka doorashooyinka u soo jeediyeen inaanay u kaleexan saddexda xisbi qaran ee ku tartamaya kursiga doorashada Soomaaliland markii hore inaannu idin seenno shaqadii aanu qabannay halkaan ka soo bilownay iyo halkay maanta noo marayso iyo maanta ay waqtigu inooga harsan yahay bil iyo 17 ciishiye 13 saacadood iyo 18 minit bay inooga harsan doorashadii sidee la tahay waxa arkaysan marka in kaadiga inoo soo saaran tahay marka bal inaad ducaysaan inaad maxayday sidii caadadeedii ahayd dadkii aad wacyidiyaan wacdigii iyo diinigii iyo in la ilaashado amniga muhiimadda ugu weyn waxa weyn inaan amniga ilaalno xagga iyaga farsamo ahaan annagu diyaar baanay wax dhulka naga yaala ma jiro tacab badan baanu soo gelinay habeenna badan baanu soo jeednay maalmo badan baanu soo jeednay tacab yari muu gelin dhaqaale badanna wuu galay dhaqaale badan oo wax ka in kaadiga inoo soo saaran tahay marka bal inaad ducaysaan inaad maxayday sidii caadadeedii ahayd dadkii aad wacyidiyaan wacdigii iyo diinigii iyo in la ilaashado amniga muhiimadda ugu weyn waxa weyn inaan amniga ilaalno xagga iyaga farsamo ahaan annagu diyaar baanay wax dhulka naga yaala ma jiro tacab badan baanu soo gelinay habeenna badan baanu soo jeednay maalmo badan baanu soo jeednay tacab yari muu gelin dhaqaale badanna wuu galay dhaqaale badan oo wax kale lagu maxayda xalilaa lagu samayn lahaana wuu galay dee tacabka iyo dhaqaalaha iyo soo jeedka iyo maskaxda iyo muruqaa galay gunaanadkii baan doonayna inaad ku ducaysaan qaarkoodna la yiraahdo oo na yiraahdo berigi hore xoojin jireen qolkana isku xidhaano maxay qabtaan ilaa aanu soo saaray waxaanu qabanaynay oo dadka tusnay cidnana ma aaminin cidnana ma runtiina may arag laakiin markii dambe dee waanu saabiya jirnay waxaanu qabanayna iminkana tii baa naga go-an hawshaas aanu diyaar u nahay oo aanu doonayna inaanu qabanno ilaahay baa naga og inaan waxaa si daacada u samayno ilaahay nagu og yahay ilaahay baa iskalo ilaahay baa hore wuxuu yihi qul illaahumma maalika almulk tuuti almulka man tashaa ilaahay baa bixiyade idinku ma bixisaan komishin ma bixiyade annaguna ma bixino tuuti almulka man tashaa wa tanzicu almulka tanzic siyaasad ugu ma gelayo kaad ugu tala gashay inaanu gelin ma geli karo waad ka siibaysaa ma taaban karaba kaad doontana adiga saaray innagu waxaanu leenahay waa asbaab nashaad farxaan ali star tv hargeysa